asalaamu alaykum warmatui taaabarkatugalab wnaa daway meelkasto dunida nagla socotaan waa galabnimo sabtia bisha novembarsanadaqodobadaa barnaamijkee ku maqli doontaa waxaa kamid a diyaaraduu leeyahay wadanka mareykanka oo ku burburtay gudaha badda seylac oo ay soo saareen ciidamada somalilan ee kusugan degmadaas seyla ayay kusoo bandhigeen magaadasi seyla diyaaradan iyo weliba waxa kudhacayeegi doo iyo sababta burburkeeda ka dambeysay iyadoo maalmahan <imitation> ay howlgallo kala duwan ka wadeen ciidamada maraykanku gudaha badda cas iyo sidoo kale meelo kamid ah degmadaasi seilac oo loo badinaya in ciidamada waddanka maraykanku ay saldhig ka sameysan doonaan wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan oo ciidamada somalilan ay warbixin kasoo saarinayeenygiidooni waliba dhanka maraykanka wararka laga helayo iyo sababta ka dambeysay burburka diyaaraddaasi iyo tariska ciidamada danab ee ku yaala puntland oo u jawaabay madaxweynaha puntland oo horey u sheegay in uu cafis u fidinaya saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamadaasi oo mar khalkhalgeliyay amniga caasimada puntland ee magaalada garowe waa sidauu deni hadalka u dhigay balse jawaab layaab leh ayay siiyeen madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni oo ay gudahaan hadalkiisa ka jawaabeen waxaanay sheegeen in uu isagu dembiile yahay iyo weliba hadallo kale oo aada u adag oo ay sheegeen madaxweyne saciid cabdulaahi deni iyo xaaladda magaalada caasimadda u ah puntland ee garowe oo sii xumaaneysa ayaa yeegi doona xili madaxweyne deni ay xaaladdu xilligan kusii cakirmayso sidoo kale mucaaradka puntland ayaa xilligan waxa ay iyagu u muuqdaan inay doonayaan in madaxweyne siciid cabdulaahi deni ay xilkaka tuuraan marka la gaarho januwarida soo socota ee sanadka cusub ee labada kun iyo afar iyo labaatank oo xilkiisu uu ku eegyahay waxaana dadka deggan magaalada garowe ee caasimadda puntland xilligan ay dareemayaan in xaaladdu aanay fiicnayn haddii ay sidan wax kusii socdaan balshe sici deni ayaa looga digay in puntland uu burburiyo marka la ego sida haatan ay wax u socdaan iy wararka naga soo gaadhaya dhanka marinka ghaza iyo waliba dagaalada ay israel halkaasi ka waddo oo xarkahasi goosanaya marka laego sida ay waxu socdaan iyadoo lasoo sheegayo in qaar ka mid ah askarta ama ciidamada israel midadkooda laga soo gurayo meelo kamid ah marinka khaza waa meelihii ay xoogga isku dayeen inay ku galaan qodobadaas iyo qooba kol faafaasanayad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay wararka ka imanayaa somalilan e waxay sheegayaan in magaalada seylac ee xarunta gobolka salal ay soo saareen ciidamada somalilan ee jooga magaaladas seylac burburka ama hahaadiga diyaarad ay leeyihiin wadanka mareykanka oo ah nooca aan ciidino wadin ama dronska loo yaqaano oo ku burburtay gudaha badda cas ee magdaasiseyla ciidamada mareykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay howlgallo kala duwan ka fulinayeen meelo ka mid a baddacas oo magaaladaasi seylac ay kulaaleyso waxaana sidoo kale loo badinayay in ciidamada mareykanku ay saldhig ka samaysanayaan magaaladaasi seylac marka leego howlaha kala duwan ee halkaasi ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay barise haatan ciidamada somalilan ayaa waxay soo saareen haraadiga burburka diyaaraddaasi oo la sheegay in guud ahaanba ilaa iyo haatana <pyatled> si rasmi ah loo ogeyn sababta ay u burburtay inkasta <speaking> oo warar kala duwan ay soo baxayaan oo ku aadan guud ahaan burburkeeda iyo weliba waxa ku dhacay waxaa dadka qaar ay tilmaamayaan in diyaaradaasi ay guud ahaan hawada iyo cimilada adag ee ka jirta xilligan badda ay burburiyeen oo ay gud ahaanba ni jirin cid xilligan weerar ku qaaday oo diyaaradaasi burburisay halka warar kalena ay tilmaamayaan in guud ahaan badahaasi ama baddaasi cas iyo sidoo kale badweynta indiyaba laisku hayo oo wadamada kala duwan ee saldhigyada military kuleh wadamadan kulaalaya badaasi iyo waliba sidoo kale badweynta indiyaba ee shiinuhu uu kamid yahay iyo sidoo kale wadamada faransiiska iyo wadamo kale oo badan oo xilligan jabuuti kuleh saldhigya militari in ay arimahaasi ay kasoo horjeedaan iyo waliba tallaabooyinka uu qaadaya wadankaasi maraykanka iyo sidoo kale shiinaha oo la sheegay inuu taageersan yahay wadanka etoobiya in lagu wareejiyo magaalada seylac isagoo doonaya inuu qaado tallaabo kasta oouu ku doonayo in uu kaga hortago damaca maraykanku uu ku rabo inuu salhig milatari kaga samaysto magaaladaasi zeylac waxaana la sheegay inay wada shaqaynayaan shiinaha iyo sidoo kale waddanka itoobiya oo la ogyahay in itoobiya ay haatan u gacan gashay dalkaasi shiinaha waana sababta ugu weyn ee maraykanku uu taageerayay guud ahaan kooxdii t b alfta haddii aanu soo noqonno dhankan iyo weliba diyaaraddan burburtay ayaa waxaa ay ciidamada somaliland sheegeen inay soo saareen hadrhadiga burburka diyaaradaasi oo ay saxaafadda u soo bandhigeen waxaana ay sheegeen in guud ahaan ilaa iyo haatan ay ku raa joogaan qeybihii kale ee diyaaradda qaybo ka mid a ayaa lasoo helay halka qaybo kalena ah lagu raajoogo oo la doonayo in badda laga soo saaro sidoo kale ciidamada maraykanka ayaa la sheegay in qaybo ka mid a haatan ay ku sugan yihiin magaalada seylax oo ay halkaasi joogaan kagana dhursugayaan howlgalladan ay sida wadajirkaa u fulinayaan ciidamada somalilan iyo sidoo kale kuwa maraykanka waxaana uu noqonayaa guud ahaan howlgalkani midkii ugu horreeyey ee somalilan iyo waliba ciidamada maraykankaay si wadajir ah u fulinayaan waa sida xuguhu a nogu soo gaadayaan ciidamada somalilan ayaawau ay u muuqdeen markii hore inay keligaood fulinayaan howlgalkan lagu soo saarayo burburka diyaaradaasi balse waxaa la sheegay in ciidamada maraykanka laftoodu ay kaqayb qaadanayaan oo guud ahaanba howlgalkaasu yahay mid wadajir ay u fulinayaan ciidamada marekanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay dhowr diyaaradood uimaad magaaladaasi seylac iyagoo sidoo kale watay doonyaha nooca dheereeya ee ciidamadu ay isticmaalaan kuna galaybadaasmagaalada seylac iyagoo howlgalo kala duwan ka fulinayay aagaarkaasi waxaase la sheegay in diyaaraddan ay qayb ka ahayd guud ahaan doonyaha iyo sidoo kale qalabka ciidan ee galay gudaha baddaasi ee howlgallada ka fulinayay diyaaradaasiinaay ku burburtay hawada adag iyo waliba cimilada adag ee xilligan ka taagan guud ahaan badweynta indiya iyo sidoo kale badda casba oo xilligan waxaa meelo badan oo ka mid a caalamka ka da-ayya so robab xooggan iyo sidoo kale dabeylo aada u adag waxaana weli soconaya guud ahaan duufaanta elnino oo laga digay inay dhibaato badan ka geysan kareyso bariga afrika ilaa iyo haatanna meelo kamid ah geeska afrika dhibaato ka geysateyba oo dad fara badani ay ku dhinteen halka qoysas badanna ay ku barakaceen sikastoo xalkadaba waxaa somalilan ay rajeynaysaa in ciidamada maraykanku ay si rasmiah usoo degaan magaaladaasi seylac marka uu dhammaado heshiiska la doonayo in labadaasi dhinac ay gud ahaan wada gaahaan halka wadamada shiinaha etoobiya iyo sidoo kale wadanka imaaraadka carabtaba la sheegay inay kasoo wada horjeedaan gud ahaan in maraykanku halkaasi saldhig ka dhigto maraykanku waxauu doonayaa inuu isku gudbo damaca ay ethoobiya ku doonayso inay ku hesho dekedda magaaladaasi saylac oo ay si rasmi ah ula wareegto si kastoo xaalkuaadaba waxaa weli laga dhursugayaa warka kasoo bixi doona dhanka mareykanka iyo weliba sababta keentay diyaaradooda burburkeeda oo laga yaabo iyaga laftoodu inay soo saaraan warkaasi ka duwan oo eedeynaya ama guud ahaanba ku eedeynaya inay cid kale ka dambeysay burburka diyaaradaasi maraykanku uu leeyahay iyadoo la ogyahay in diyaaradaha mareykanka intooda badan aanay si sahalah ku burburin waxaana shaki weyn laga qabaa in maraykanku uu eedeyn karayo wadanka shiinaha oo xilligan la sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo in maraykanku howlgal ka fuliyo ama guud ahaanba uu saldhig ka sameysto magaalada zeylac ee xarunta gobolkaasi salol isagoo taageeraya wadanka ethoobiya waa tahay haddii aan ku darno waxaa jawaab kulul ay ka soo baxday taliska danab ee buntland oo u jawaabay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni oo isagu sheegay saacado ka hor in uu cafis u fidinayo saraakiisha ciidan ee danab isla markaan gudahaan uu ugu horreeyo taliyaha ciidankaasi jenaraal jimcaale oo uu sheegay inay dembiye ka galeen gudaha magaalada garowe balse taliska danab ayaa haatan soo jawaabay waxaana ay sheegeen in cidda dembiga gashay ay tahay siciid deni balse iyagu aanay wax dembiya gelin waxaana taasi ay guud ahaan sii fogeynaysaa khilaafkii la doonayay in lasoo afjaro ee puntland ee ku saabsanaa dhanka gacanka hadalka iyo sidoo kale siyaasaddaba waxaa ciidamadan ay daacad u yihiin islamarkaana ay taageersan yihiin mucaaradka puntland ee ku sugan magaalada garowe waxaana siciid cabdulaahi deni madaxweynaha puntland uu dareemayay in haatan culayskuu ku sii badan karayo haddii uu cadowga sii badsado oo guud ahaan furimo badani uu isku furo waxaa dhinaca kaga furan furintii uu goor horaba furtay ee ahayd in dowladda federaalk ee soomaaliya uu la dagaalay oo uu xiriirka u jaray sidoo kale mucaaradkii puntland iyo gudaha puntland ayaa xilligan xiisad xooggana kaga kacsan tahay waxaana ugu sii darana caasimaddii puntland oo saldhigga u ahayd oo guud ahaan ay mucaaradka puntland isku urursadeen oo ay doonayaan in guud ahaanba halkaasi ay siciididani hilfaha ugu qaadaan waxaana siciidani uu dareemayaa in xilligan garab la-aan badani ay soo food saartay marka leego dowladda federaalk cidd ee wadatana ay ku guuleysan karayso guud ahaan doorashooyinka soo socda walow doorashooyinka puntland ee haatan la doonaya in la qabto ay yihiin kuwo qof iyo coda kuwaasoo la sheegay in siciidani ay dan weyn ugu jirto marka leego xilligan qaabka ay doorashooyinka afrika u dhacaan oo laga cabshi qabo in uu kushubasho sameeyo akhyaarta sharaftale hawada nagala socoto wu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo